أنا هو محمد عبد أحمد أو معمولا شركة أسكوني أسكوني وشركة وين وضلنا بدن كاولجشة وضلنا ذا أفريقيا وركاولجشة دور وضم بكاولجشة مركا فرصة وحقيا لنا إن أنا إثيوبيا أن كفرنا أسكوني قارها إثيوبيا حفيز كان عنده تاج النهاية وحندلنا إن أن أفرنا إن أردد إثيوبيا كأ أردد درد وهذه جوجان هذه جيجي دور دجا كني جوجان gudahan ba iyo adisaba ma ka soo joogan ba ardaydu dan in ay ka faa'iideystaan shirkadda askuni sida ay waxbarashada dalka dibadda ay ugu lahayeen waxbarashadaas oo waxbarashada dalka turkiga jaamacadda ka turkiga ee prefatka iyo kuwa dawladda ah marka fursadaas ayaan u keenay waa fursadaas wax ka tarjumayso askuni kadda askuni waa education consulting askuni waxay sameysaa admission assistance ina ay ku fududeyso ay ku soo saarto waxbarashada oo galaasha waxbarashada admissionki sida aad u safaarada aad uga qaadatay visaaga aad ka turkiga aad u aadid tikrala shirkadda askuni waxay ku fududeynaysaa in ardayda ku xiro shirkadda askuni inay u fududeyso ay soo dhaweeyso visaha ay tala ka siiso ay consulting ka siiso tala ka siiso wuxuu soo ku qaadanaya maxaa looga baahan yahay shuruudo sida habku ku tagaya turkiga waxa oran shirkadda askuni waxay ku fududeynaysaa sidii aad ku heli lahayd visa dalka Turkiga waxbarashada ee dalka Turkiga aad ku aadi lahayd taa marka ka timaadid shirkadda askuni takleelabaad waxay ku fududeynaysaa oo kale inuu ardaygiisi airport-ka ama madarka laga hortago la soo dhaweeyo maadaama uu luqadi garanayn uu dalki garanayn inuu jaamacadiisa la diwaan geliyo data gobol tahay iyo haddii caasimada tahay Ankara Istanbul tahay in ardayga la diwaan geliyo oo haddana loo xireeyo deganaashada dalka Turkiga loo xireeyo intaba shirkadda askuni ardayda oo fududeynaysa ardaygu waxa dhibaato kalaba kulmayo iyo meesh uu degi lahaa ama guri uu degi lahaa ama yurtay uu degi lahaa intaba shirkadda askuni intaas oo shay ay shirkadda askuni ardayda u fududeynaysa waxaan nahay dalka Itoobiya iyo dalka Turkiga oo diblomaasiyad oo muxuu aha dhaqaale leh oo muxuu aha isdhexgal leh ka dhaxaysay saas awgeed waxaan anakuna aan taabo qaadnay in aan maadaama oo diblomaasiyadaas Itoobiya iyo Turkiga u dhaxeeya inaan anaku qaybtu waxbarashada dadka daneenayaad Turkiga wax ku soo bartaan sidaas awgeed ayaan anakuna isku xil qaadnay shirkadda askuni aan ka furnay dalka Itoobiya kama dhigno Itoobiya gaar ahaan waa dirdaba wax maanta fursada xafiiska ugu horeeya aan ka furnay waa dirdaba laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka furno caasimadda oo sii ballaadhno oo caasimadda dalka Addis Ababa ka furno iyo jigjiga dowlad deegaankeena jigjiga ka furno iyo harar aan ka furno ayaan rajaynaynaa dadka Itoobiyaanka ee dhalinta doonaysa inay international university doonaan inay wax ka soo bartaan dadka dibadiisa fursadahaas ayaan hadda soo bandhignay marka askuni waana shirkad ballaaran waa la wali yaqaan dhalintu way taqaan waxay naga soo xiriireen website www.askuni.com ay naga soo xiriireen aan ardayda aan ugu qaadna maadaama on website aynu wax xiriir jireen hadda maanta fursad waxa haystaan inay xafiiska iimaan karaan isku diwaan gelin karaan xog kasta ka heli karaan sidee loo tagi karaa Turkiga maxaa laga baahan yahay shuruud hadaan doono inaan soo barto oo master ama degree aan barto maxaa laga baahan yahay shuruudaha oo dhan waxaad ka helaysaa xurintu ay tahay xafiiska uu ku yaalo bartamaha magaalada Dirdaba ta kale labaad waa farsamada magaalada great building weeyaan top college ay ku dhex yaalaa marka askuni waxa leenahay wax qabadkeegu inta kuma soo koobi karno wixii inta faahfaahin iyo ciwaanada shaashada ku muuqa shaashada ayaa naga heli kartaan.